السلام عليكم ورحمة الله. تيم أوبلنس إمباير يا دمام ولا لا كذا وانا إفراح إسنشال يوتيوب ما أنتوا حين وكهد لنا وحواية برنامج كيني إنه بلا ما أسبوعي هوري وها High Performance Mentality وسمينا أي Top Income Earner كينا وها Resumes قالوا صدن صنو سأسبوعي هوري كهد لنا أيو كجرا إندستري كان سوقا MLM كا أما Network Marketing كا وحو مرك إنا برايا كنتي oo asbuuc hore laba saac ina baraayay hadartan again asbuucaan asbuuc soo socda oo soo noqon doono soo ino sheegay insha Allah maadaama pointyash ifraha ka bateen wax sadu sano ku qaatin oo asaga barto yes ayadoo free ah oo lacagna la ka rabin gurigeenana joogo ayaan loo soo gudbiyo so shalay waxa lagu sameeyay dabcan english saayiga barateen wax laala waxa english company ay ku baran sabtida anigana waxaan ku bedelaa axada afkeena hooyo okay so asbuuc hore waxaynu ka hadalnay 15 qodob oo aanan kala dhicin hadii aadan daawan videoga hore oo 15 qodob oo ka hadlayay fadlan dib ugu noqo okay maanta waxaynu ka sii wadeena qodobka 16aad insha Allah okay 16aad waxa waa qodobka wuxuu ku leeyahay fulfill your potential okay wuxuu ku leeyahay in aad mar waliba aad buuxisid ama kasoo baxdid potential kaaga waxa waa qofka bil aadanka kulligeen ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa jirto wax karti ah uu nagu abuurey okay qof kasto naga mid ah wuxuu ilaahay ku abuurey karti kartidii umba kala duwan qof waxbay u tahay laakiin qof kasto wuxuu heystaa potential kiisa meesha ugu fiican kartidiisa inuu meesha ugu sareysa soo taabto wuxuu ku leeyahay qofka bil aadanka qofka bil-aadanka ah wax ooga xun the greatest burden is unfulfilled potential uu ku leeyahay wax ooga culus ma jirto uu ku leeyahay qofka bil-aadanka ah markii uusan buuxinin potentialkiisii kartidiisii heerkii uu ka gaari karo waxay doonaan ha noqoto kartidii ilaahay markii hore ku abuuray markii uusan ka gaarin okay wax ka dhib badan oo ooga xanuun badan ma lahu ku leeyahay okay so aniga wuxuu ku leeyahay hadaan tusaale in siiyo sayn asbuuc hore uu soo hadalay asaga iyo walaalkiis oo ah CEO geenaba Canada wuxuu ciyaari jireen lagdinta dhowr sano intaas oo sano intaas oo waxayna soo raayeen bilad wuxuu ku leeyahay ilaa hadda waan xasuustaa waxa jirtu yiri mar aan galay tartan lagdin tartankaas waxa ahayd uu yiri markii la fiiriyo banaanka markii laga fiiriyo ku leeyahay in aan 100kiiba 100 raayo waay qofkii uu la tartamayay uu ku xoog badnaa uu ka dhaqso badnaa uu ka miskax badnaa yaani asaga aad iyo aad ooga qalmay inuu qofkaas ka raayo laakiin maxaa dhacay qofkii inuu iga raayo ku leeyahay illaa iyo maanta wuxuu ku leeyahay way igubtaa qofkaas iga raayay CEO gaana saad ku aragtaan markaan ganacsiga sharxeyno 112 jeer ayuu bilad raayay razana saas oo kala ma yareysto boqol jeer guuleystay hal mar uu guul dareystay ilaa iyo hadda uu iga xanuun badan tahay yiri in allaale inta guushii dhan aan ku ilowaa waxas waxa waaye waxaad ogtahay aad kari karti inaad samaysid uu ilaahay ku siiyo aadan haddana kasal gaarin sababta marka wuxuu yiri marka aan fiiriyo aan ninkaas iga raay wax kale ma aheyn uu yiri maskaxiyan maana u diyaarsaneen okay maskaxiyan maana u diyaarsaneen dadkan wuxuu ku leeyahay badankood waxa aysan u gaarin potential kooda ama kartideedu ilaahay uu siiyay wax kale ma ahuu ku leeyahay ayaga aanan marka hore is aaminin ayaga aanan maskaxiyan u diyaar garoobin suu asaga maskaxiyan u diyaar garoobin okay so taas waxa aad iyo aad isaga ilaalin kartaa marka maxaa ka mid ah in aad mar waliba maskaxdaadii ka daadacsiisid wax allaale waxa maanta sameynaysi ka badan inaad samayn kartid ha haddii aadan iska daadacsii maskaxdaadii oo maalin maalin ka dambeysa isa sii riixin waxaad aaminsanaanaysaa maanta heerka aad joogtid
كبدن إني عدن كري كري ولي ما أعرف أذكر له واحد ما كري كرو هدو تني مركز ضبطة كجش أو الريح ذي وحي إياه كبدن بقى الجبار سمي قفك واس قفك ساكن على كليم هو آمنة إن أنت كبدن أوصمين كرو okay so واح كحنون بدن ما له كلية هاي a person's unfulfilled potential okay قف ما ولي وحو جعل إنه بوق غره لكن ولي ما سمعنن هدودي مركي تيس اوتيمادو هدي ادونك لوغو سوئلين لها waxa ugu horeeyo sameyn la ahaan lahayd buug uu yiri waan qoraa inuu qoro soo maadaama adduunka markii hore iska yaray haba wax allaale waxad ku haminaysid adiga oo la tigsanay ilaahay subhanahu wa ta'ala in aad kamera dhalisid si hadhowti kuu noqon boog ama nabar okay all right taasi waxa waaye midda hadda waxa ugu dagaalayna midda 17aad maxaa waaye midda way tawanaad waxa waaye work hard taasi kulligeen weyn u naqaanaa in aad si aad iyo aad u shaqeysid si adag inaad u shaqeysid illaa iyo yaraanteen maxaa la dhihi jiray casharkiina si fiican u barta iskuulkiina si fiican u barta jaamacad aada inteena kari karto shaqada markaa aadid aad u shaqee soo qof bil'aadan oo adduunkan jooga maanta uusan ogoonin in xoog loo shaqeeyo ma jirto ilaa iyo yaraanteenii ayaana la ku soo barbaarshay haddana markay noqoto ganacsi oo kale ka soo qaad maadaama ganacsi ku jirna isagaa tusaale ah waan ilownaa wixii aanan marka horeba ogeyn dan waynu ilownaaba haddaa dib ugu noqono markaan dugsiga dhiganayne haddaynu subax walba ku dugsigaas aadin casharka aynan ka bixin subciska aynan ka qayb qaadan ma dhammayn lahayn qur-aankii waa maya haye iskuulka sare ama iskuulka hoose ma dhammayn lahayn haddii maalin kasta markii la yiraahdo ifraax xaadir aana dhahaynin no homeworkina la soo siiyey shaqadii gurigana la soo siiyey haddaynan ka soo bixin ma ka bixlayn iskuulkaas waa maya haye ilaa iyo yaraanteenni waxna la ku soo barbaariyey marka aynu weynaano aynu rabno inaynu xeer ka gaarno wixii basic principle-kii aaba ilownaaba shaqadan adeega loo shaqeynaayo oo loo dadaalaayo waa wixii maanta waxaynu nahay aan wax ku noqonay haddana markaynu weynaano daaqaday ka baxdaa wuxuu yiri waxaan xasuustaa nin oo ii ahuu yiri mentorkayga aniga la taliyahayga waagii uu ganacsigan soo galay wuxuu yiri wuxuu igu dhahuu yiri generationkiina wax kale kama khaldana generationkiisa waa hore right hadda contain dhowr sano jiraa waagaasna way yaraayeen wuxuu dhahay generationkiina wax kale kama khaldana waxaa rabtaan wax waliba si fudud inaad ku heshaan haddii waagaas ahaayeen generationka dadka maanta jooga maxaa muddaa waa kasii darannahay waxaa dhahuu yiri maxaa ka wadaa waxaa ka wadaa ayuu yiri waxaa rabtaan 2 saac ama 3 saac shaqo aad qabateen inaad hadhowtina waxa aad ka samaysaan ay u dhiganto 8 saacadood aqli gal miya 2 saac 3 saacad ugu bato 4 saac aan shaqeyna hadhowtina waxaa rabaa jeeg fuul ah inaad soo qaato aqli gal ma tahay no ganacsigeena waa saasoo kale imise qofaa taqaanaa ku dhahayso ganacsigan saan u maleeya ma aha wixii aan ka filinaayo kama sameynin ha opulence dadka hunguriga ka soo riday right wax weyn 4 milyan aan loo sheegay waxaasi wax u dhow ma hayo su-aasha marka la isweydiinayo waxa waa qofkaas intee juhdi la-eg ayaad gelisaa imise kulan ayaa ka soo qayb qaadataa imise qof ayaa ganacsiga la wadaagtaa imise facebook life aa samaysaa imise cajilad ayaad duubtaa isweydii waa inay u qalantaa marka
جهدك وحا أقلنيسد إيو وحا أكا أكسبكت غرينيسد أكسبكت وحا واي وحا أدرجينيسد إنا أدكهيشد وإنا يسكردك ماان ها داد كبادان كل غرانسي أمر كي سوغالا نوحي أسوغالا إنا أنقطو فول تايم إي أوغا مارمان شاقا بنانا right dad ka badan kood markay maxay rabaan ugu yaraan bishi 5000 inay ka soo galeeso dad ka qaar kood ugu yaraan 10000 qofba waxay ku xiran tahay dhaqaalihiisa haye markii inay is waydiisid saa 5000 ooga sameen laha and ma sameeyo ya jidkeedii saacadihii iyo waqtigii ma gelinoya هذا في رصيد أو إلهي كعب ستيد بدن كود بدن كود اسم لها قفك وح ورجينا يو يا أنت وجرينا اسم لها تضير أنا كأهين ضد كاسير نمحواية ضد أي جوشة كصوت ضحدي وين الدعاء ضد واحد جرى أد ودد علي عليه سأل الله والله قف كان وح كست أقلما هذا نولي أنا جارين وين الدعاء وضد قليلة ضد كاسن وقول أصو سقطة قرك أسرين واسد أنيق هالسنة يبر مركا كمبني يوم كجري أنيق أو خاتيان تاجن أو وحكة السمية هدنا وحلا طابن كان أنا هينين الله تشت سي أو جن أنا إسلام وح كل يا ساس سمية يا ساس سمية ويري ساس كودد كود لحبلو كم سو وريجن مركي آن كمارمي شغل الدولة ده. بل إيماجن حصلني برمر كان كجري أنا أرك وحلا ثامة كنا لهن هذا كفر يصل لها ما أنت هير كان جوج من جوج لها. So yes وين دعاء. Percentage يرى أيقوش كصوت ده هذا وين دعاء. ها. لكن ده كبدن كود وليا اسمه برنك قف كا أركتيد أو ثمان عيو وحلا ده no problem. Schedule كاجا إتوس. إمس قف أيا مالنت الله هذا شا إمس presentation أيا سميسا إمس جرا فيسبوك أما إنستغرام أما يوتيوب وح صارلكتا أما سناب شات بدن كده اسم لها وح وقفك الربي expectation كيسي يوح كجلايو اسم لها أوكي صوت هاسين وات هاسين work hard وأنا تي أدو ير أدبرتني سي أدق الشقين Alright, midkas day tawanaad maxaway. Oh, midan iyo midan way soo dhaxgaleen. Wow, mu ogeenba. Noodkii shalay ugu dambeeyay dib ugu ma noqon. Midan iyo midan way soo dhaxgaleen. Okay, so example la isiyay, midan way taabanayaan. Midan wuxuu ku leeyahay have high expectations but manage expectations on the timeline based on your input. Yes. So قفك بالعادن كأوحه كلية سدي سبب إسكفي له وحبورا yes محلي إلهي سبحانه وتعالى ويل وين وح لقب إلهي لقب بريا صلى الله عليه هيرانن وحي أت في لنيسي هيرانن تصالة وح يلي ما كان صادق لي MLM كا and تذكر أني قصة سرية markay wareystaan ay dhahan reza iska waran een sidee wax ku yihiin wax kasta wax dhig jiray oo waa okay haye salada haddu ku jirtay lacagtaad intee mareysa oo waa okay maalinta bay la fariisteen waxa dhahan reza ligayso adiga ganacsigaan waxa u soo gashay ina okay un sameysid mise waxa u soo gashay wax weyn oo buuran oo la taaban karo kee u soo gashay waa fikru yiri marka fikir maxay isoo buxuu yiri inay iga saxsan yihiin maxaa waxa la yiri uu qanacsan tahay ina okay tahay maad ku qanacsanaatid in inta aheshan alxamdulillaah ay tahay laakiin ka badan aan tiigsanaysid aad higsanaysid so wuxuu ka wadaa don't settle settle waxa waay qofka markii uu meesha uu joogo iska dago وهبي سكن نقطة تصالة هذا واحد اللي جابنا تا لايف ستايل أدفايزر إل دي ورا نقطة خلاص كرسي دير أو كفر يستوى ها مش هذه لهد ماي إل دي ون والحمد لله
MGRS laba sheer sameynaya gaariga iyo ototomi kara level ki laakiin markabki ya raba aye LD2 na marka noqotid maxa leedahay waxa raba LD3 iyo vacation ki Dubai ha inaadan marnaba habi isaga aheen meesha aad joogtid yes ku qanacsano alxamdulillaah de laakiin kasi shaqsi shaqay meesha yes fulayo guuli ku dawayda okay soomaaliga maanta ma aqa wax ii qasan fulayo guuli ku dawayda okay term gas aad uma fahmina bay zahra laakiin dhimma le macaanta kala tiimku u jeedaan way fahmayaan okay so basically waxa waaye don't settle haysaga habi haysaga ahaanin okay yes qofka joojiya asagoo guul gaari kara la dhahaa okay mahadsanid macaanto okay so taasi waa taas again so annaga wuxuu ku leeyahay waxa ba heesanaaba reason sabab aynan marnaba okay ugu aheyn maanta meeshaan joogno number one you are in the greatest industry waxa ku jirta suuqa ugu fiican yes industry-geena MLM-ka markasta waa sheegaa waa industry-ga clear sanad walba adduunka oo dhan in allaale inta millionaire-yaasha cusub soo baxdo waa midda ugu badan ee kasoo dhex baxaan millionaire-yaasha cusub yes inta kale oo ganacsi ah iyo inta kale oo dhaqaale laga sameeyo iyo ama shaqooyinka kale in u dhigantaa ma jirto markay noqoto industry-ga so industry ugu fiicanaaba joogtaaba maxaa habi ugu noqonaysaa 10,000 iyo 5,000 iyo 20,000 iyo ku tartan meesha ugu sarreyso taasi maxaa ka sii daran kombanigeena saynu ognahay openness muxuu hadda yahay number one MLM ama network marketing company haye industry ugu fiicnaa iyo company ugu fiicnaa buu ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey so adoo kale jiif kuma yaalo waa faanoole fara kama qodna mar walba ka sii badi so wuxuu ku leeyahay kombanigeena openness waxa waaye aniga oo maanta ku siiyey jeeg aysan lacag ku qorneen jeeg saxiixan buu kulligeen wuxuu ku leeyahay sii ogeenana siiye okay jeeg jeegaas maxaa la yidhi zahro adiga juus garee inta aad rabti inaad samaysid aamina adiga ku qor inta aad rabti inaad samaysid annagaa choice kale inta aan rabno inaan ka sameyno asaga unuu inoo saxiixay inta aad doonti sameeya lagu yiri subxaanallah soo sidee marka isugu yareyn kartaa dhaqaalaha sida loo sameeyo compensation plankeena infinity lama hayo company MLM ah oo infinity sameeya compensation plan dhaqaalaha dhexalgalka ah waxaan weligii istaageynin So why do you want to hold yourself? Maxa u baahan tahay inaad shoot for the sky. Inaad illaa ee cirka higsatid. Sayna ogna compensation blankeena sanadka qofka muxuu ka samayn karaa illaa iyo 4 million. Maxaa kuu diiday intaba inaad higsatid. Hadhowti markaad higsatid nin la dhaho Les Brown oo ah dadka oo aniga aan dhageysto oo ah dhiirigeliyaasha wuxuu ku leeyahay mar walbaba shoot for the sky and even if you miss you are going to land among the stars qofka bilaadanka wuxuu ku leeyahay waxa fiican inuu higsado cirka haddii xataa cirka aa gaari weysid ugu yaraan
ugu yaraan maxaa ka mid noqonaysaa xidigti. Yes, waa ka ag dhawaanaysaa. Astaghfirullah, was shoot for the moon, not the sky. Moon and bisha. Yes. Bisha ina soo taabato higso. Haddaa xataa soo taabanaysa maxaa ka mid noqonay xidigti cirka. Yes. Ha isku yareenin, yacni markay noqoto potentialkaaga meesha ugu sareysa rati inaa gaarti insha Allah. Sababta keliya marka wuxuu ku leeyahay oo keeni karta inaa isku yareysid waxaad higsanaysay haddii 7.17 aan ka soo hadalnay. 7.17 aan ka soo hadalnay mid ka mid ah aad ku liidatid. Soo 15 asbuuci hore ka soo hadalnay iyo 2 maanta ka soo hadalnay haddaadan midna ku liidan dan iskuma yareynaysid. Meesha ugu sareysa ayaad higsanaysaa. Okay. Soo taasi waa taasa. Inaa haysatid high expectations. Laakiin manage expectation. Taana meesha way ku jirtaa ka hadlay oo ah inay isleedahay waxaad higsanaysid iyo inta kaa galaysa. Waa waxayaantana way boostigi u soo dhigay Facebook-geyga. Dadka ileyin ifraaxay maxaad samay intee dhaqaale samaysaa. Sidii dhaqaalaha aniga sameeyo ay automatically samayn karaan. Maxaa ira waxaa ka jeclaan lahaa inay dhahaan ifraaxay intee saacad, intee juhdi, intee waqti aad kaa gasho saa u samaysa dhaqaalaha samaysid. Because reality-ga maxaa waaye? Waxa aniga sameynayo necessarily ma sameynaysid haddii aadan gelin inta juhdi aniga aan geliyo. Yes. Habeenkii aan soo galay aan wareysanay dadka ugu dhaqaale sareeya Rene oo aad taqaanaan oo hayaankas millionaire markuu igu yiri bishii 100,000 oo dooru sameeyaa. Waxa yiri wallahi waa samayn kartaa laakiin maxaa ogsoonaa inaan geliyo juhdigu asay gelinayo. Waxa yiri waxa keliya aadan u samayn karin waxa uu Rene sameeyay hadduu Ilaahay idmo waa haddii lagaa holbato. Yes, haddii uu kaa shaqo bato. So aniga waa ogsoonaa. Laakiin mar qaarkood maxaa dhacdo dadkii meeshay tiigsanayaan iyo inaysan islahayn inta ay rabaan inay geliyaan waa inay isleedahay. Okay. So siyaabaha marka wuxuu ku leeyahay laisku laekaysiin karo waxa waaye taking action. Okay. Inaad qaadid tilaabadii. Action. Xarakada maxaa la yiri baraka ku jirto. Wuxuu soo qaatay dadba waxay ku leeyihiin uu yiri waana diin kastuu ku leeyahay muslimka, kristanka, hebelowga kale hebelow diin kasta waxay ku leeyihiin uu yiri oo wallaahi waxaas hamigaas waa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala unba ii yeeli doona. Maxay sameynayaan? Yiri TV ay fiirsanayaan, YouTube ay fiirsanayaan, taleefan ay ku sheekeynayaan. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u isticmaalina excuse. Marmarsiya Ilaahay ha ka dhiganina. Ilaahay muxuu yiri dadaala anigana waa idin garab qabanaa soo ma ahayn. Goormuu na yiri Ilaahay subxaana wa tacaala guri iska fadhiya oo waxa idin soo dhacaya jaamacad digrii ah, waxa idin soo dhacaya shaqo. Shaqooyinka hadda dadka ay ka shaqeeyaan badankood waxaa rabinaa dhaho aan ka shaqeyna laakiin aniga kama shaqeyn anymore. Yaa aan ka shaqeyn jiray haddaanan apply gareynin interview aanan gelin ma heli kare. Adiga ma heli karte. Ilaahayna wali wuu joogaa, right? Ilaahay maxay tahay marka shaqadu uu siiyay asaga? Kow, caqli, cilmi, lixaadki, fursad saanoo kale qof walaalka ama walaasha kula soo wadaagay, right? Waagii habarsaale Saciid ganacsi ay la soo wadaagaysay, yee ka socotay? Ilaahay subxaana wa tacaala. Yes. Ilaahay already shaqadiisu wuu qabtay. Se u dhigi kartaa marka labada lugooda is dul saarana Ilaahayow adiga ii kala wad ganacsigi alaabta ii iibi dadka iigu sheeg 40 million guriga iga soo geli. Caqligal ma aha. So wuxuu ku leeyahay marmarsiyada Ilaahay loo isticmaalaa inaha la joojiyo waana run waa aragnaa maalin kasta. Okay. Yes. Xagla laabar xoolo kuma yimaadaan. Exactly.
هدان شغيستو او ددالو ان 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 الهي ما امسني ميا نو no. ها ادو الهي امسن هدانا ما حالو ييري ددال او شغيستو ها وح فدي اسغا ايمانا حبيراتي ملها دينتا دونت هيسو alright ميدكا سغالي تمناد بحاوان don't overthink things waxa markii een lugula wadaago in aadan ka dhigin wax weyn oo fakar iyo culays iyo wax kale aad dul saarin tusale dadka ganacsiga la wadaageysa u soo bandhigaysa annaga marka maxaa sameynaa mar walba waa soo dhaweynaa dadka su'aalahooda haye su'aalahooda marka haday ku dhahaan dadkii waa quslaaniga wallahi illa iimaanta waagaan ku cusbaa waxa sidaxay yani maybe waa cusub tahay dadku waxay isleeyihiin maadaama cusub tahay wax la wadaag waxay kula iimaanayaan intaasoo fikrado cusub intaasoo wax oo adiga aad samayn karto suu ganacsiga kugu kala socdo yes saan samee kumbaniga saa ha sameeyo inta qof intaa wax u sharxo igu dhahdo oo haddaa rabtaan ganacsiga inuu waddanka hooy ka shaqeeyo saana loo baahiya oo waddankii waa joognaa oo ganacsigan haddaa rabto inuu ka shaqeeyo carabta saana loo baahiya carabta waan joognaa waxay ku hadlaan ay waayaan mid ku dhacdaa dad saasa adigii shaqadaadii saa u qabsan lahayd ay kuu sheegayaan wuxuu ku leeyahay bese maxaa anigu dhacay saakadaanu ku leeyay shalay markuu noo sheegaya gabar aan ugu yara hadda way cusubta hadday kombaniga soo gashay fariina ii soo diraysaa maxaa leedahay ma taqaanaa kombaniga waxaa fiican saan iyo saan inuu sameeyo caawa iyo maanta war uma hayso weli sistemkii weli ma fahansana saa u shaqeynna xataa ma oga war uma hayso meeshay dhihi lahayd waxaas my fiveka maxaa loo sameeya waa saasoo kale waxaas aan rabay inaan ogaado maliga jaahil bixin karaa ka warsug dadkii hadday jawaab kuu hayaan aad iyo aaday u yar tahay markay noqoto suu kombanigeenna u shaqeeyo wax aynan jawaab u haynin tusaalada ugu yar maxaa waaye lacagta websitekayga ii soo gasho haddaan africa jooga ma isticmaali karaa yes soo meeshuu qofkana weydiin lahaa kaarka opelos ma ku shaqeeya africa wuxuu ku leeyaha haddaynu nahay annaga africa waxaas ma sameyno olady waan joognaa africa olady dadku way samaysanooyaan soo qofka markuusan weli fahansanayn oo haddana damcaaya kombani 16 sano soo jiray 200 oo wadan uu joogo raba inuu u sheego sida ugu ficneed uu shaqadiisa u qaban lahaa waxaa marka taas ka haboon uu ku leeyahay in aad marka hore soomaalidan hore u tiri hubsiimo hal baa la siistaa waxaasi waxaas kombaniga ma sameeyaa waxaasi waxaas saas iyo saas u shaqeeyaan meeshaan joogno saas iyo saas ma u shaqeyn karaan already waa isu xarxaarnay jidkii oo dhan soo waa laga fiican yahay in aad la taliya u noqotid kombani already hormaray system already socda midda kale systemkeena si aynu ognahay maxaa waaye waa proven intaasoo jeer ayaa la proof gareeyay inuu yahay mid shaqeynayo adiga markaa imaatid un dhagahaaga fur wax ka fahan now markaa ku jirtid oo aragtid suu u shaqeeyo wax kasta hadhowti fikir cusub ma ku soo darsan kartaa yes waa soo dhaweynaa customer service kombaniga maalinka see dhahaan falla noo soo dira suggestionkiina waxaan ugu darsanaysaan laakiin wuxuu olady kombaniga kasoo shaqeeya ayaan u sheegayaa waa laga fiican yahay hadda saambaladoo kale aad ujeedaan haysano maalinta fount of oil soo bixiyay aan dhahanay blis saambalahana loo keeno waakaas hadda waa haysanaa daawada adiga sidoo kale soo mar walba kombaniga wuu jecel yahay fikrad in loo sheego laakiin ha noqoto marka hore
إن أفهم السيستم كي adiga oonan halka la soo fariisan saaniya san samee dadka aniga qosliib waxa waaye waa dadka kombaniga banaanka ka jooga oo damcayo inay kula taliyaan banaanka hadda ka jooga waxay ku ogeyeen male gabadhaanu hadda sheegayo oo online ku jirtaa wala qaataaba ayadu waa la sixi kara qof banaanka jooga ku dhahayo oo plus ma rabaa inuu u shaqeeyo ha saani san ha sameeyo oo already wuu shaqeynayaa yes okay So do not complicate things. Company and a clear mahawayaman, remember Hawaiian, Hawaii, no shadow, and see there the baba. Wahna high squat cannon. Okay. My five kaga is the mal. That kagi, what I saw. Wah adag havira temala. Wah kasaju up to the walohaya. Okay. All right. Number 20. midka labaatanaad waxa waaye midkan waa xusuustaa wuxuu si toosa u taabtay noo kan meheenka taabtay midkan uu ahaa okay keep going kulligeen waynu garanaynaa waxa waaye horey u soco iska soco ha joogsanin ha istaagin ha hakanin marmar qaarkood marka aan lugeynaayo maalmaalmo waxaa jirto waan daalanahay saacadana alarmiya igu jirto hal saac wa ilaa weyna lugeya maxay naftu ku leedahay markaa 35 daqiiqo camal maray oo jardiinkan waa nice ka fariiso no waa isxakabaya saacadaada dhameystir saacadaada aniga hadhowta guriga imaada right nafta saas iska ah William kuu dhacdaa marka salaada tukatid sunnadi inaa ka waxsatid yes nafta saaska iska waasan wuxuu ku leeyahay waxa jirta hal hees ay isticmaalaan dadka ingiriis ku hadlo it's not what happens it's what you do about it qofka bil aadanka ah wax kasta ayaa ku dhacaayo laakiin waxa ku dhacay ma aha sheekada waxa waaye waxa aad sameysid sida aad uga ficil celisid Okay. So waxa ku dhacaayo way dhacayaan laba goorba. Ee waa sida aad uga falcelisid. Waa sidii aad naftaada u xakamaysid. Tusaale. Dad waxa qaanaayo ku dhahaayo wadarka. Oo bishaan kuleel badan jiray banaanka waa kaasa. Asbuuc hore naf iyo roob bu aha waa saas ha yani maalin kasta waxuun u sheegayo in allaale inta qofkaas nool wax allaale wuxuu maraayo ayaga way marowayaan ilmihi ayaa iga jirin ha banaan baan aaday untaan soo cunayo calooshii ay qasantay waxaasoo dhan waa wax noloshii ka mid ah maalin kasta ayay dhacdaa wayna dhici doontaa ma istaagayso things will happen no matter what you claim wax kasta samee haddaad xataa adduunka wax yaala lagu siiyo waxuun un way dhacayaan laba goorba maxaa marka lagaaga baahan yahay adiga inaad baratid sida loola dilgarayo ha markuu dhacay cudurkan COVID-19 aad aragteen iska daa wax kale tukaamada cuntada waa laga dhameystay adinka midi ku dhacday waa xusuustaa maalintaan baxnay buraan soo weyne waxa mala wax ku duwano oo maxaa la dhacay waxa la yiraahdaa alaabta la dhameysto ka mid ahaa cuntadii oo dhan raashinkii dhan waa la dadashay maxay kaloo dhameeyeen bahalka musqusha toilet paper kan musqusha la isticmaalo waa la dhameeyey annaga yaab annaga adeegeena caadigan samaysanayna sidii adduunka inuu dhammaado kale ha waa waare waxaa layidhi lockdown la gelayaayey guryaha laisku soo xiroy caadi labadii asbuucba adeegeena samaysanayna ganacsigii toosa u waday wax walba sidoodii kombanigeena saa ogtihiin
كومبانيال بدن أو MLM كا مركو قدر كاس بلام ما يمحد عدين إن أي قط كبا كبحين دت كبا أي كله هيدين كومباني جينا نمحو دا CEO جينا مادامو أمسن يا وحكة ستور دا أو keep going شقدي شن جبار يا تمن جبار وسقط هل مال الحفيز كان الله محرم Yes. Dadku umba tagi karin shaqaalaheena iyo CEO-geena maalinka saxfiiska way joogeen. Waa xusuusta inta wax dalbay. Afar cisho shan cisho ugu iimaaneysay. Wax isbedel ay san jirin. Company-geena markuu dhacay cudurka adduunka muu joogay mise adduunka uu ku noolaa? Dabcan uu joogay. Sey ku dhacday markaa. Waxa og yihiin wixii dhacaayo inay dhacayso. Nono shay dadan waa joojinaya because maanta roob baa imaaday meel heblaayo ah waxa laga sheegay dad baa qaaday nono shay dadan waa joojinaya no shaqadaadu waa wadanaysa ha hooshaadu waa wadanaysa hadii wuxuu ku leeyahay aad dhahdid dadka hada cudurka aan ogalo markuu dhacay noloshooda joojiyay sanad iyo laba sano hadda laba sano ku sii socda intuu jiray right wili lockdown ku jiray labada sano oo ku dhaafay oo dadkii dhan ku dhaafeen yaa dib kugu celinayo dawladda dib kugu celinaysa wixii ku dhaafay hooyada abaha dib kugu celin karaan waxna waa laba sano khasaartay saalka u soo fadhiday so wax kasto yimaado wuxuu ku leeyahay keep going hore u soco ee goojadeena fountain of life gabar baa waxay ka sheegtay waxaasi waxaaso ee walaahi waan gadi waayo ganacsi waan kan iyo jabeen imisa jeer aan maqashaan gabadhaas video geeda in allaale inta macmiisheeda uu gaaray sidee markaa ku dhacday inuu wili ganacsiga ii socdo inteena uu wili noo socdo ma idin la tahay inaysan videogaas gaarin way gaartay maxay ogihiin in laga socdo ha hadda la baroorto maanta oo dhan waxaasa dhacay maxaa ii saaiday waxna so wixii dhacayaba way dhacayaan no matter what ha waxa kula kala saarayo ma aha waxa maxay u dhaceen iyo se u dhaceen waa sidaa adiga ooga falcelisid Okay, so muxuu ku leeyahay keep going. Horay u soco. Wax kasto dhaco. Xagga iyo xagga ha fiirinin. Labaatan iyo kow. Aad iyo aad midaa muhiim u tahay. Do not care what others think. Haba yaraatee ha kala jeclaanin dadka kale fikirkooda. Ma aha taasi hooyada iyo walaasha ay dadka wanaaga kula jecel wax wanaaga haday ku sheegaan ha kala jeclaan la xurmeerin ma aha. Ee waxa laga wadaa dadka fikirka khaladka ka aaminsan wax adiga markaas aragtay inaad samaysid ama horumar ha noqoto ama shaqo ha noqoto waxay doonta ha noqoto ganacsi ha noqoto. In aadan ooga jixin jixin qof bini aadan ah shaqsinimadiisa oo adigoo kale ah bini aadan ah in uu wax ka bedelo adiga fikirkaaga ama fikirkoodu wax ka bedelo tusaale waxa jirta ku leeyahay haweeney ganacsiga soo gashay maasaa soo geliyay mise hooyadii waa ilooway adiga wuxuu ku leeyahay haweeneydaas waxay u shaqeysaayo ku leeyahay xafiis waxay ka tahay executive executive waxa waaye dadka mas'uulka soo sare ee ka mid tahay ganacsiga way soo gashay waay alaabti aad ooga heshay faa'iido badan ay ka heshay waxay aragtay in alaabtin ay inta ka jaban ku heli karto danna hadday ka iibsadaan dhaqaale ay ka sameyn karto way soo gashay haweeneydaas dadka ku heeraarsan iska daa kulligooda labo hadday ka soo raacaan si fiican ay ganacsiga uga mar dhalin kartaa hal qof oo dadka ee la shaqeysa ah
oo meelahaas sare jooga lama aysan wadaagin. Sababtii ula wadaagin maxaa waaye, waxay ka baqaysaa fikirkooda iyo si uga falceliyaan. Maadaama shaqadeena MLM-ka ama network marketing dad badan ay khaladka aaminsan yihiin, hadalladii khaladka ahaa aynu naqaano kulligeen waa tuuga iyo hebelowgii iyo wixii la sheegi jiray inay dhahaan. Soo horumarkeedana maxaa ka agstaagay? Qofkii dadkii ee la shaqaynaysay fikirkoodii. Waxaysan xataa wax wara u haynin, alaabta aysan war u haynin, dhaqaalaha sida looga sameeyo war u haynin, ayada oo ka baqaysa dadkii maxay ku dhihi doonaan. Ayay ganacsigeedii gablan la noqotay, kaliyad account iska haysata, discount yar iska heshaa, waxay ka sameynaysa aysan jirin. Hadda maanta intaan soo gelin ayaa soo dhigaya post wax aan soo dhigay Facebook 3 sano ka hor maanta. Maanta oo kale 3 sano ka hor waxaan duubaya video aan ku sharxaya goojadeena Fountain of Life. Waxaa marka hoos ku soo qoray waagii markaan ganacsiga bilaabay, markaas dhowr bilood aan ku jiraa, waa cusba. Urduna ahaa, inkastoo weli hadda dhahno urdunaan nahay. Waxaa hoos ku soo qoray maalintaan ganacsigayga soo bandhigay oo soo baahiyay, waxaan ka wadaa maalintaan isqoray, isregistareeyay, 2 choice haystay. In aan la aamuso oo cidna kala hadlin, aniga oo ka baqaayo dadka inay igula dul dhacaan waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin suuqeena MLM ama network marketing, ama in aan u soo bandhigo sidii iyagii aan hami u geliyo oo waji cusub u tuso. 2 choice lahaa. Ama la aamuso, la gagambo, la xixisho, ama dadkii khaladka ka aaminsanaa laftigoodii isbeddel ku rid. Maxaa juus garay inaan bannaanka soo dhigo ayaga aan bedelo? Xisaab male inta qof fariiso dirto oo dhahda, Ifraaxay, waxaan ka aaminsaneen MLM iyo waxaan aragno kaaf iyo kala dheeri waaye, adigaana u mas-uul ah. Sidoo kale, haddaan waagaas marka la aamusi lahaa maanta heerkan gaaray, adinka aad gaarteen, qeeladeenna iyo hadalkeenna u gaaray, ma gaari lahaa? No. Sida gabadhaas oo kale maxaa noqon lahaa aniga iyo tukaan yara oo discount kaliya haysto? Miiski yaraayo shaqadana waa joogi lahaa. Soo weliga wuxuu ku leeyahay qof bila aadana fikirkiisa ha kala jeclaanin. Ku qanacsanow, kuna faraxsanow industry-ga aad ku jirtid, suuqa aad ku jirtid, kombanigaaga, ganacsigaaga, alaabtaada. Be very proud and loud. Kuna qanacsanow, loudna waxa waay ku qayli. Ganacsigeena hadda kor waa idin sheegay, si ogeyn wuxuu ku leeyahay qofba qof intuu ka qaylo dheer yahay ganacsigiisa, jeegiisa saas u qaylo dheer yahay. Qofba qof inta uu ka afgaaban yahay yaa afgaaban jeegaagi. Yes. Markaa tartiib tartiib u shaqaysid, jeegaagana tartiibkaasuna u haanaya. Markaa laakiin si qaylid ah u shaqaysatid oo bannaanka soo dhigaysid jeegaagi iyo horumarkaagana bannaanka. Soo wuxuu ku leeyahay MLM marata inaad ka salgaartid, be proud and loud. Proud and loud. Kuna faraxsanow, kuna qayli. Kuna faraxsanow, kuna qayli. Dabcan qayli ma aha waa waare, that is right. Waxay ka dhigan tahay inaadan marnaba uga gamban. Yes, ganacsigaasa ku jira, MLM ku jira, network marketing ku jira, waxaana ka ganacsadaa, saana dhaqaale u sameeya. Ma soo galaysa mayahay, jazakallah khayr, dhankaa Ilaahay ku barakeeyo. Qof kasta aniga, kii yes idhaho, kii no idhaho, kii caya, maxaa kulli ku dhahaa? Jazakallah khayr. Saxaabtii waxay dhahay Ifraax, jazakallah khayr. Kii kale ba kala jecli. Nabaday. Bye. Asalaamu calaykum. Yes. Laba kala jeclaado. Okay. Maxaa kale tusaale inoo siiyey? Waxa uu ku leeyahay waxaa jiray waagu kow ganacsigan soo galay isaga. Waxaa jiruu ku leeyahay actually ganacsigan soo galay ma aha. Markii uu kombaniga CEO-geena aasaasay, kombanigan 16 sano ka hor, wuxuu yiri wiil waxaa jira dhaho Austin, aan
iskuul wada dhigan jirnay maxaa la sameyn jiruu yiri jimco walba gurigiisa la isugu tegi jiruu yiri okay halkaasay ku baashaalaan hockey night waa habeenka hockey waxa waa ciyaarta oo ma arkino dadka barafka joogo ee ciyaaraan kanada iyo laga ciyaaro hockey night soo nimanka inta isku imaadaan cunto cabitaan hebelo wax kasta waa la isku imaan jiruu yiri dadkaas wuxuu yiri isku imaanayo waxay ka wada hadlayaan uu yiri gaari heblaaye ee rabaan inay iibsadaan inteebe lacag siif garayn karaan siday u iibsadaan gaarigaasi gaarigaas aniga waxa gaaruhu ku leeyahay reer aan la qabsan waaye ayagi waay maskaxdoodii meesha ay joogto iyo meesha tayda joogta iskeeni weyday ayagana waxay ka fakarayaan uu ku leeyahay gaari hebel iyo hebelse u gadan karaa anigana waxaan ka fakarooyaa uu ku leeyahay guryo oo leh 8 garaash ayaga hal gaari ka fakarooyaan guryo waxaan ka fakarayaa uu ku leeyahay 8 garaash leh 8 gaari la dhigi karo saan u iibsan lahaa ka fakarooyaa aniga iyo wuxuu ku leeyahay CEO-geena iyo Sanaas oo ah senior vice president-geena markaan jidka sii marayno aan sii mari jirno yiri guryo 10 million 15 million 7 million ku fadhiya oo haddii intee la egihiin aniga wuxuu yiri maskaxdeeda herkaasi gaarsiisan tahay ayagana halkaanay gaarsiisan tahay heer marka waxaan gaaruhu ku leeyahay aan noqday hesitant in aan ka cabsado in aan ka hadlo aniga maskaxdeeda meesha ay gaarsiisan tahay why my friends could not relate dadkii asxaabta aynu nahayn maskaxdoodii iyo taydii isma keenayso yiri aniga tusaale hadda in siiyo markii ugu horeysay waan xasuustaa aa la wadaagay gabdho aan asxaabno aad iyo aad igu dheer hamigayga ah markuu kambanigeena bilyan gaaro inaan ugu yaraan 100 milyaneer ah tiimkeena kasoo saara hadduu ilaahay idmo waa xasuustaa maalintaas waan ka shalaayay inaan la wadaago because waxay ku noqotay wax yacni waa arkaysaa waa la isfiiriyey yacni maskaxdoodii meeshay tayda gaarsiisan tahay iyo tooda inaysan islahayn ma aha inay yihiin dad xun inaysan islahayn so waxay idhan iskala aamustaa fiican lahayd ha so markii aad gaartay heerkaasoo kale in aadan ka istaagin gabdhaha waa arkina isfiiriyeen oo ila yaabayin sidii qof waalnaan ahay haddii marka aan dhihi lahaa wallaahi iyagaa sax ah aan ka istaagi lahaa maanta hooshaydii muuqateen soo marnaba qof fikirkiisa ha u joogsanin waayo muhiimadda laakiin waa arki doontaan the more ee riyadaada weynaato hamigaaga uu weynaado dadkii kuu dhowaaye adiga isku fikirba matiin anymore aada u kala duwan tihiin waad arki doontaa markaasaa garanaysaa maskaxdaadiyaa ku kormartay weli waxaa laga yaaba isku level laanahay gabdhahaas way shaqeeyaan anigana waa shaqeynaya isku level ahayd markii kor kale ka fiiriya laakiin maskaxdaydii aa ka fogaata iyaga waan exactly wuxuu dhahayo reza wuxuu ku leeyahay dadkii asxaabta la ahaa waaba la qabsan waaye waxyaabahan dareemuu yiri inaan asxaab cusub xataa samaysto asbuuc horaana kasoo hadla right dadka isku hiraarinaysid haddaad tahay adiga qofka ugu sarreeya ma fiicna mar walba maxaa la aadaa dad adiga kaasii sarreysay dabada kaaga sii riixaan sidoo kale dadka bini-aadanka ah opinionkooda fikirkooda doesn't pay your bills biilkaaga ma qof bini-aadan fikirkiisaa bixiyo waa maya so you have to grow waa inaad kobcdaa waa inaad ka gudubtaa waa inaad ka socotaa tusaale kaluna siiye tusaale aad iyo aad uga helo wuxuu ku leeyahay company uu ku jiri jiray hadda ka hor companygaas wuxuu ku yaalay maraykanka u malaynayaa adiga wuxuu inoo sheegay in ay xiran jireen asaga iyo hooyadii iyo walaalkii dadka ugu laqaala sarreeya ka noqdeen inay xiran jireen biin yara halkaan ugu dhegnaan jiray biinkaas maxaa ku qornaa waxaa ku qornaa
I feel great. Ask me why. Aniga waxaan dareemayaa inaa ahay great. Great waxa waa qofka yacni and nolosha masha Allah. Waxaan dareemayaa yacni wax fiican anoo dhan dareenkayga dhanba. Iweydii sababtaas. Biinkaasi xiran jireen. Wuxuu ku leeyahay biinkaas wuxuu ahaa biin weyn. Hooyadii marka waxay yiri jaakad masha Allah oo expensive oo quruxsan ay soo iibsatay. Marka maxay sameyn jirtay marka kulamada leenahay biinkii ku dhajin jirtay dadku waxay dhihi jireen oo biinkan jaakadaadu quruxsan ayuu ka haleenayaa duleel u yeelayaa. Maxay dhihi jirtay oo it's okay and biinkan ayaa jaakadaanba ii iibiyay. Soo mid kala soo gadan waxay ka wadaa. Biinkan dadkii igu soo raacay dhaqaalihii aan sameeyay darteed aan jaakadaan u iibsaday. Soo mid kalena waa iibsan karaa. Soo biinkaas dadka ayuu u soo jiidi jiray. Haweeney waxaa jirtuu yiri Saskatchewan joogto. Saskatchewan waa gobolka Bayroode cilmiga ku nooshahay. Saskatchewan waa gobol masha Allah iska dad yar yacni aad uma firfircoona. Dadka jooga haweeney joogto wuxuu ku leeyahay laamiga inta istaagto basaska iyo biinkaas yacni xagee laga soo arkayaa dad baska saarana kasoo degan jireen ee dhihi jireen ii sheeg waaya u dareemaysaa great. Soo dad badan usoo jiida. Annaga marka wuxuu yiri markaa biinkaas xiranaynay haweeneydaas ay xiranaysay haddaan ka baqayna dadka fikirkoodii iyo waxayna dhahayaan ma ka mira dhalan laheen waa maya. Waxaan maqli jiray dantaada waxaa lagu seexdaa maqaarka hee sagaarada ma aheen aa lagu seexdaa soo ma aheen. Waxa dantaada ah horumarkaaga ku jiro marnaba hebel iyo heblaayo fikirkooda ha uga joogsan inuu ku leeyahay. Soo jeedo nambarkee mareynaa oo midka kalean ku darsanaayo intaan nambarkeedu weydiinin maxaa waay wuxuu ku leeyahay sii hoogeena markii uu high schoolka aan dhiganaynay wuxuu siduu u labisan jiray darteed ciyaalka iskuulka nala joogo waxay dhihi jireen uu yiri your brother is weird. Walaalkaa waa weird. Weird waxa waaye qof qaab daran si loo raaclo yacni dadkii dhan ka duwan. Walaalkaa dadka inuu ka duwan yahay isagoona waa iska weird waayo dhahay. Wuxuu imaan jiray asagoo wuxuu yiri aamoodid in uu ka soo lumay fashion show. Fashion yacni dadka maarkan oo waxayisiiyey asagoo moodi inuu ka soo lumay siduu u labisan jiray. Okay. Musaase ahayd Abaay Fawzi Cumar dantaada harag A ayaa loogu seexdaa ma ahayd sagaara maqli jira anigana ka waran. A iyo sagaara waxay tahaba. Okay. Wuxuu yiri dhar wuxuu xiran jiray oo yacni ladar ah dharka uu qaalisan timaha intuu soo hagaagsado maasha Allah gaarigana yugoodan jiray gaarigiisa. Ciyaalka yarkaayo 16 jirka oo high schoolka dhigto qof gaari lama jirin si u labisanayo dadka dhan wuu ka duwanaa. Markaasa waxay dhihi jireen alla waa kan kii wordka ahaa kii nooca kale ahaa. Waxaas maxaa waaye hamigiisa ayaa ka sarreeyay dhalinyaradii uu iskuulka la dhiganayo. Marka wuxuu yiri haddii la siiyo laba choice la yidhaho ama weird aho qof la garan waayo oo dadkii ka duwan ama aho qof dadkii la mid ah waxaan juus garaynayo yiri qof dadkii ka duwan. Why? Dadkii la mid aho hadday tahay iskuul iska aad shaqo yar iska hel noloshaada saas ku noolo tanna ee tahay dadkii ka duwan oo hadhowta noloshaa doonta ku noolo dabcan dadkiina ka duwanaadaa laga qaataayo kuleeyahay. Soo taasna wuxuu tusaale kaaga dhigayaa ilaa iyo yaraanteena wuxuu kuleeyahy anigo walaalkay marnaba maynu kala jecleen dadka waxayna dhahaan ciyaalka laga bilaabo iskuulka la dhiganayo waxaa inoo caddaayo kuleeyahay horumarka aan hiigsanayno. Soo marnaba dantaada ha ooga istaagin hebel iyo heblaayo fikirkay ka qabaan ma kala jeclin taada ugu muhiimsan. Adiga ma ka aaminsan tahay kombanigaaga horumar yes alaabtaada ma ka aaminsan tahay taas waa taa ku soconaysid ma kala jeclin dad kale waxay u malayaan.
Alright, number camera in a house, so Korea, so Jedo. Yes, Abay Rahma Jizakala Khair, Harak Sagara, why Mahmahlu. Abay Fuzi, Somali was us, Boru Kalabaha. I don't have a name, Rush, and Harak Sagara Mugale. Hey, number camera in a yes, so Jedo. Yes, I see a Masha Allah Tawarakala. Number Kilawati, Lawati, Lawada Marina. Yes, Abay Rahma. 22. Yes, Ikran, Masha Allah. Number Kilawati, Lawada Marina, Lawati, Lawo. Lawatani lawa lawa lawati lawa wadi kara laakin sida kale waxa u dhiway lawatani lawaad right waxa mudanaas doon barna adiga numberki lawati labo amareena okay yes laba iyo lawatan waxa la yaa intee iska keenoya iska keenin la ila lawatanki hormarinoya laba iyo lawatan yes jazakallahu khair ma'anto ikraare inanki dhahay gabadha Soomaaligeed ma fahminaa waxba ka jiray okay waxa mareyna numberkii 22 masha Allah wuxuu ku leeyahay midda waa midda si toos u taabato roorer waxa laga yaba adiga inay ku taabato don't be an expert hanoqonin inaad tahay xariif yes imi suqofa taqana xariif iska dhigto واحكى استحريف يقويهين. أوكي. محوكا وضع. ولو كلاي هاي صدوك السنو أن كل جري قنحسي قان MLMK أما Network Marketing وان أركا يري مدني. ومد كليو يري إلا يومنا هذا أنا قرنكرين وحا أغوو عن. أني قبا أغوه الرأيو كلاي. أني قبا وان سوسمي. waxa waayo ku leeyahay dadka way soo galaayaan ganacsigan ma sha Allah qof kasta markuu ko soo galo muxuu sameynaya systemki uu fiirinaya my 5 ki soo la shaqeynaya company-gi ku kulamadiisa ka soo qayb qaadanaya wixii uu dhisanaya alxamdulillah qofki markii uu gaaro heer uu leader fiican ku noqdo income fiican uu qabto maxaa dhacaayo inuu sumalay inuu yahay xariif inuu san وباهنين دادكي شالي لشقيناي إنو كليغي إسوادي كرو هنه يقول دعدو يري مركان سوق نو يري غنحسيغان آن أركي هل مره يقول مده إنو يري أكشن دور جير رونينا شالي ساسو دحي ويكو جير عبار مركا جوغبا وحان ويقو صور نقطة وأنا واحد بالآدم كان أنا أركنه كبر كان النبي عليه السلام ونقل الدارم إنه نسكي إلى علنا كبر كان بالآدم كوننا كبر لقى السماء إيجو رايت ويقول لي يا كم بنيك وصوغ لي ما شاء الله تذكر يسود وين وحوان برتاي شغدي عند حدو حرتاي ما أنت أنجاري إن أنا صو حريو هذا كل يس كل يس كل سجال بقول يسجاشن كوايا ويقول جالس ينصوغ لي وين راين سجالي تمسنا من جروح ساسا ويقول يروح أنجار هير إن أنا سمي يسدي طبعا كل inu yero labaatan sano hata gaarin oo bishi 18 kun sameenaayo maxay idin la tahay ilka soo taabto yiri waxaan aaminuu yiri haba yaraate cid iga sareysa ya cid aan hadal ka dhageysanaayo mid inaysan jirin ina aba ahayba masalaha tiraa xad dhaqaa hebel hebel ha cirka laga soo riday qof cirka laga soo rido kale a iska dhigu yiri inaan dhageysan dadkii aan iga soo horeeyay inaan training ka soo qayb qaadan inaan kala jecleen ma aniga oo 18 ku sameeyo aa heavily heblaayo wax ka dhageysto may kulamadii markaan raba imaana markaan rabo ma imaanaayo taleefannadi awl kor wuxuu yiri tiimka wax la jiray kulankiyaas jiro hal soo yaa asahada anaga dhahno hal soo baxo adaa bishiga illa iyo tiimkayga la yaabeen ee dhahay raza kulanka xalay kuma aad jirin hadalkaaga maynan maqal because teamka way ogihiin moqta way ogihiin qofku jiray qofka kale way kala yaqaanaa okay kulanka kuma aad jirin hadalkaaga ma maqal een maxaa dhacay conference-igi markay conference jirto kulamada waaweyn ay jirto teamku uu abaabul jiray tigdan wada goosano gaariga gaariyaal aan kareysano hada anaga Toronto markay een adduunka caadiga uu ahaa hada marna uu soo noqonayaa wax kasta insha Allah la yiri caadiga uu ahaa
ان كل مدى غاريالا كريس انه انا وانا كو حسرعنا راين وحي دان مجرتو ويلكبا ويلكبا ما اها maxaa marka dhacay ashar in maalin ba maalinta ka dambeeyso jeegiisi uu si yaraanayo haye maalin ba maalin ka dambeeysa in lacagtii iyo wixii iyo dardarkii uu si yaraanayo heer xataa waxaan gaaruu yiri kibir intaan ka qabo inaan kulamo gooni sameeyo hadda waa aragta ganacsiga waxaynu sharaxnaa afar cisho okay afar cisho anagoo og anagoo sharaxo waa anigoo dhahay you know what aniga tiimkayga waxaa samaysan inaan kulan gooni ah maxaa marka dhacuu yiri tiimkaygii iyo yaa wada hadlaayo dadkii kale oo kombaniga ku jiray dadku way wada sheekaysanayaan moogtahay ha adinka maxaa laydin sheegay annaga maxaana loo sheegay confusion iyo isjeexjeex iyo isjirjiiritaan baa balaamuu yiri dhibka ugu weyn marka wuxuu yiri kibirkaas uu geystay aniga jeegayga hoosu dhaco iska daaye laga soo reebaan ka wadaa waa tiimkayguu yiri tiimkaygii mu cadaalad farin cadaalad furin ha dhibka ugu weyn taasuu ahaayuu yiri inaad tiimkii ka dhex saaray kombanigii iyo wada shaqayntii hore loo yiri gacmooda jiray wax ku gooyaan taasa ugu dhib badneed uu yiri because leader markaad tahay waxaa ku saaran mas-uuliyad gooni ah ha tiimkii inaan ka dhex saaray kombanigii iyo dardarkii iyo hamigii ay dadka lahaayeen taasa ugu weyneed uu yiri adiga maxaa dhacuu yiri casharkayga waan qabartay markaan arkay inaan cidlo fadhiyo waxaan haya aysan jirin maxaa khasabigu noqduu yiri in aan ku soo noqdo sidaydii hore in allaale intii la taliyaashaydii halhal dib ugu noqdo oo u raaligeliyo waxaa kaaga darnuu yiri caqli xumadayda aqli xumadayda dadka aan dhahayo waxna inkama dhagaysanay qaar waxaa ku jiruu yiri 100,000 sameynaayo anigana 20,000 aa wax weyn ila noqotay aqli xumo intaa ka qabuu yiri dad iga dhaqaalo sarreeya iga xirfad badan baa dhahaya idiima baahni maxaa marka wuxuu yiri anig inkula talinayaa wuxuu ku leeyahay casharkaa idin soo baray asbuucii hore iyo asbuucaanba markii laisku geeyo iyo kan soo socdaba hal cashar haddaa idin bari karuu yiri aad qaadanaysaan fadlan never ever ever be an expert wax kasta hadday dhacaan marnaba xariif ha noqonin ama xariifad maadaama tiimkeena liidaryaasha hablo u badan yihiin maasha allah marna xariif ama xariifad ha noqonin anaa arkuu yiri jabkeedii markaan heer soo gaaraba aasan ka taago jawaabtii oo deg deg ah helaa ayuu ku leeyahay yes heer kastaa gaartid meel kastaa gaartid waxaad xasuusataa shalay shalay markaad soo gelaysay meeshii aad joogtay aniga hadda su-aal haddaa idin siiyo sanadkii lasoo dhaafay markii aan noqday I think bishaanay ahayd markii aan noqday LD4 August ma ahayd September unaa dib ugu noqdaa aan noqday dabcan heer sare aan gaaray saad ogtihiin ganacsigan markii ii soo bandhigayay sabab wuxuu uga dhigay habir saare saciid ayada iyo Stephanie isku maalin ayay ganacsiga ii sharxeen isku maalin ayaan bartay hadhowti ilaahay muxuu qadaray in aan ka darajo sareysmo haye sidee marka iigu fududeed inaad dhaho maxay ii sheegayaan habar saarihii Stephanie anaaba LD4 ahay ha yacni kibirka qofka bini aadanka hadduusan isxakameynin aad iyo aada u fududa maxaa sameeyaa
maalinti aan soo galay iyo maanta maantaan ooga xurun badanahay labadoodaba wax aan sameeyo aanan kala tashan ma jirto wax kastoo ku soo kordha tiimka aanan kala tashan ma jirto ha markii aa habalsaar idhaahda habaryar ganacsigaasaan kuu hayaa aan dhahay habaryaray wax ii sheeg ay tiraahdo kulan aan kuu qabto maanta waa waxa adinka idin baro sameeya qofkii informationka ha siinina qofka ugu horeeya marka aan ka bartay in meeting la qabto yuu ahaa habarsaare saciid sidee marka maanta ooga kibri karaa subxaana allah waa istabkii ugu horeeyey qofta i bartay ha marka yacni aad iyo aad ee muhiim u tahay way jiraan tiimkeena way ka dhacdaa dad liidaryaala way soo galaan meel saray gaaraan khalaas waxay iska dhaadhacsiiyaan ayaga cidaanan ahaynba inaysan ugu sarraynin anoo liidar hebel ah anigoo intaasoo tiim leh anigoo saan ah waxaan doonaa sameynaa waayahay waayahay meesha ay ku gaarsiiso alla arkaayaa waa kanaa raza ka markhaati kacay maalintii maalintii aa wuxuu ku leeyahay intaasoo in la ega oo kibir a uu ku galo aa isu haysatid waxaad maanta heerka aad gaartay aad adiga isgaarsiisay oo dadkii kaagu horreeyey aadan ka hoos qaadin ogow waxaad maqli jiray hebel godkiisi ayaa biyo ugu soo galeen godkaaga biyo kugu soo galo ku leeyahay yes soo taasi aad buu nooga digaya walaacadan ugu leeyahay cashar kalaba haddaada baran taas keliya baro marna cidna ha ka kibrin yes ogow heer kastaa gaartay ilaahii subxaanahu wa tacaala ayuu sabab ooga dhigay hebel iyo heblaayo si kasta ooga kormar hebel iyo heblaayo ha mar kastaba maxaa noqonaysaa ardaygoodii shalay walaashoodii iyo walaalkood shalay okay roonan baa marka soo galay hadhowti oo ka hadlaayay middaas okay intaata kale u gudbin wuxuu ku leeyahay aniga roonan saa ogtihiin 32 sano industrygan ku jiraa shan kombany oo kaleu soo galay kan waa kiisa lixaad shantii kombany oo kaleu soo galay mid qanciyo wuu waayey kan 7 sano hadda ku jiraa wuxuu ku leyay meela oga socdana maleh maadaamuu noqda kii ugu fiicnaa wuxuu ku leeyahay midkan markaan imaaday sankan ka hadlaaya because kombaniyaal kalaan kusoo jiray leader saru ahaa sanka aan ka hadlay ayuu yiri reza hadda noo sharxaayo gacantuu ku seerin jiray rene gacanta maanaa wax ii sheegaysaan anaa inka weyn anaa saas ah maxaa arguu ku leeyahay marka ayaga la shaqeeyo oo dhegaystana inay wax ii soconayaan maalinta aan kasii jeesta inay wax ii soconaynin soo casharka ugu fudud waa saas waxaad arkaysaa dardarkii wixii socday oo isdhimay maxaa dhacay oh my god maalinta aan soo galay wixii aan sameynayay ma sameynin oo ahayd in aan dadkii la shaqeeyo yes kii ku soo geliyey kii kale my fivekii kombanigii okay soo taasi waa taasa soo wuxuu yidhi markay waxaan dhacdo dadka labay u kala baxaan si fiican u dhegaysta qofka khaladkan inuu ku dhaco wax cusub ma aha badankeenna waa wax nagu dhici karo ilaahay naga ilaaliyo kibirka wax cusub ma aha laakiin labada midoo loo kala baxay maxaa waaye qofna sida raza iyo ronan way garoostaan way fahmaan meesha wax ka khaldan yihiin oo way saxaan dadna saasay ku tagaan subxaana allah yes waay waxaa ka tanbadan dadkaas iigoodooda kibirkii shaqsinimadoodii ma anaa hebel iyo heblaayo hoos tagaayo anoo liidar heblaayo ah anigoo ld3 ld2 ld1 waxaa doontay ohow maa hebel iyo heblaayo wax ka dhagaysanaayo ee ku tagaan khalaas dadna way soo noqdaan soo hadduu xataa khaladkan kaa dhacuu ku leeyahay fadlan dib usoo noqo yes dib usoo noqo isjilci toobad keen insha allah bidnaahi kariim wax kastana way ku hagaagayaan
That's it. Okay. 23. Yes. Kibirku waa lagu jabaa. Exactly. Ilaahay naga ilaaliyo. Waa wuxuu Nabiga Islaam nooga digay. Ilaahay naga ilaaliyo kibirka. Okay. Haye. 23. Maxaa waa? Be tough as a nail. Waxaan noqotaa yuu ku leeyahay qof aad iyo aad iyo aad u adag sidii musbaarkii oo kale. Nail soo musbaarki ma aha. I think so. Okay. Adag. Yes. Waa keena Ibay Zahra. Thank you. Okay. Sidii musbaarkii oo kale inaad u adkaatid. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ku leeyahay in allaale inta ka salgaartay horumar adduunka. Ha noqdo Bill Gates, ha noqdo Elon Musk, Henry Ford, in allaale inta billionaireska adduunka u dhaqaalo sarreeya. Okay? Hal mid ayay ka siman yihiin. Common denominator-kooda maxaa waaye? Inay yihiin dad aad iyo aad u adag. Oo haba yaraatee wax kara aysan jirin. Adag. Aniga wuxuu ku leeyahay waxyaabaha ugu casharka ugu weynaan bartay markaan soo galay ganacsigan MLM-ka 30 sano ka hor. Waxay ahayd aniga wuxuu yiri sidee dadka habeenka leydka seexdaan ahay. Subaxina wuxuu yiri Alisey ma soo kici karo. Waxa moodaayo subax markaa soo kaco. Alisey ugu yaraan saacad 2 saac inaanan hadli karin ba anoo dhan caajiska ahay. Soo barqadii aan jecelhu yiri inaan si fiican u shaqeeyo. Habi ilaa habeenkina leyd baan seexdaa. Waxa lagu yiri yiri idhagayso. Ma rabta inaad ganacsigan ka mid dhalisa haa. Waa inaad subaxii hore soo kacdaa inta aysan dadka aysan shaqooyinkoodii aadin ama iskuulladoodii aysan aadin in aad la xiriirtid. Waay markay mar shaqooyinkii wixii ay galaan lama helayo hadhowtin ayagoo daalanay imaanaya. Soo waxaa qasab igu noqotuu yiri inaan soo kaco 6 subaxnimo. Eid camalay dadka guryaha ka baxayaan inta aysan bixin aan ka gaarsado. Waagi hore dadka MLM-ka subaxii horaa loo shadhixi jiray. Soo adduunku isku bedela. Haddana anaga dadka waxaan gaadnaa af bacd lshaqo ama bacd lskuul. Adiga waxay tahayba. Okay. Soo maxaan bartuu yiri. Ma rabaa inaan soo kaco subaxii 6-da. Haa. Alleelehe waa in aan habeenkii hore u seexdaa. Yes. Inaa isbedelay noqotay. Taasi maxay ii yeeshay adeega cusub. Maanta wuxuu ku leeyahay kulanka aynu leenahay. Shalay uu sameynaa isaga. Wuxuu ku leeyahay waxay aan diyaarsaday 4 alarm. Alarmigu waxa waaye saacadda markan oo magay kuu qeelisa bii bii bii. 4 jeer ayaan sameeyay. Haddii midda ugu horeysa markay qeeliso aan ku kici waayo kan 2aad ku kaco kan 3aad kan 4aad ugu dambeen. Sidii wa ilaayo wa ilaaba halkan usoo fariisto. Haye. Taasina maxay waayo yiri ad adeegee ka mid tahay. Yacni naftaadii inaa xakamaysid. Wax kastoo maanta ku adag inaa u jilcisid. Ku khasabtid. Yuu kaloo tusaale usoo qaatay CEO-geena Ramin. Waagii uu dhisaayay kombanigeena 2005 uu ka aasaasaayay basementiga gurigiisa. Wuxuu ku leeyahay wuxuu lahaa miis yara gurigiisa dhexdiisu miis yar u haystay. Wuxuu ku leeyahay subaxii aniga waan arkaa waa sii hormaraa asaguu shaqaynaaye. Habeenkina waa soo noqdaa. Wuxuu ku leeyahay quraac, qado iyo casho. Wax kale iska daa cuntadii loo keenay 3 jeer markaan imaado habeenkii kulli miiska yaalaan muuse taaban. Hooyadood marka ilaahay kheyr ha siiyo baa mar kasta dhahayso oo waa qadadii way ulusa ordaysa waa waalid quraacdii uu saxtaa cunin cashadii
waxa xusuustaa ayuu ku leeyahay waxa xusuustaa asaga oo markii aan subaxii shaqada aadayo asaga oo miiskii shalay shaqada markaan aadayay jooga asagoo ku dulmooday xataa naftiisa wuxuu u diiday sariirtiisa inuu tago cadaadin uu kula jira naftiisa waxaa kaloo xusuustaa ayuu ku leeyahay markii uu dambe uu xafiis furay xafiiskii maxaa dhacay in askar xataa loogu yeeray xafiiskuu soo galay gaarigiisii maalintoo dhan uu shaqaynayay teeri caawa hadhowta gaarigu soo galay si usoo tago guriga aado cabaar usoo nasto gaariga uu soo galay wintare ahayd wuxuu daaray gaarigii siduu ugu kullaado asagana gadaaluu fariistay wuxuu siiyay inta yartaa kullaanayo khuuru la dhacay dhag hadhowti askartiioo dul taagan uu kusoo kacay dadkiiyaa uu yeeran askarti meel xaafadaha joogeen dhaheen gaarigaas uu daaran yahay teeri maanta qofaana gadaal ku jiro mana dhaqaaqaayo askarta way imaadeen asagoo kala daatay yes exhaustion baa gaarsiiyey nasiina la-aan hurdo jiif iyo joog uu ka tegay kombanigaadaa arkaysaan maanta annaga saan doono ugu raaxaysanayno juhdiga galay ha diigiisa iyo dhacaankiisa iyo lacagtiisa wax kasta uu duldhigay waa waxyaaba anigu aaminsanaya intuu asaga kombanigaas haysto hadduu xataa uu ka tago saa anaga ognahay wiilkiisa yarkaa uu qaban doono hadduu ilaahay idmo inuu yacni kombaniyaasha boqolaalo sano jiri doono inuu yahay saasaa lagu yaqaanaa because wax kasta ayuu geliyay wax kasta u huray ha waa sida ilmo yar u dhashoo kale ilmahaagasoo wax kasta uma huraysid waa saasoo kale maxaa kale u xasuustaa uu yiri habeen gurigeygu u imaado uu yiri okay toronto ka imaaday markuu xafiiskeena toronto loo rarabo ahaa gurigu imaado uu yiri wuxuu galay musqusha shaawarka bahalka oo maarkino lagu qubaysto oo biyaha inta lagu daaro ilo mkuu cabaar soo maraayo qofka uu ku dul nasto wuxuu yiri maxaa dhacay wuu imaaday guriga waa isa salaanay musqushuu galay saxankii uu ku fariistay biyihii uu daaray si u socdaan intay biyaha socdaan biyaha markay meel soo gaaraan in la damiyo waay soo maa inta ay socdaan uu lulmooda dhag uu seexda hadhowta wuxuu yiri gurigii oo daad qaadaa aragnay bismillah kala orod kala orod saan u raadina meeshay ka imaanaya intay ka imaanaya musqushi markaasaa musqushi gaab waa ramiina wuu soo kacay maxaa dhacay oh my god am sorry biyihiina xiraa waaye daaluu ka qabo laba daqiiqo uu saas dhahay buu gef la dhahay taa maxay ka dhigan tahay inuusan seexanin dhowr cisho taasna wuxuu tusaale usoo qaadanayaa in allaale inta in allaale inta wuxuu ku leeyahay adduunka ka miro dhalisay aad adeegaasi leeyihiin jiif iyo joog iyo hurdo waxaasoo dhan way ka tagaan yuu kaloo marka tusaale inoo seeye senior vice presidentigeena sanaas oo saynu ognahay ah gabadha ku xigto CEO geena ayada markii ay ganacsigan soo bilaabo sanadka ugu horeysa annagoo kale ahayd shaqaale caadi ah shaqaale ma aha yacni waxay ahayd distributor qof suuq geeya alaabta kombaniga sanad kadib markuu la arkay dadaalkeeda waa xustaa gabadhaa sheekooyinka ii sheegtay kombaniga markay soo gashay hal habeen ma aheed allah markastu waa ilowaa mise asbuuc gudihii I think hal habeen ina aheed waa gabadha rekordka qaaday 35 lifestyle advisor ee soo rajis garaysa waa qof aad iyo qofkii yaqaan holkar waayo waa holkar gabadhaas markii xafiiska imaatay toronto la keenay oo la dhahay waxaan rabnaa inaad ka mid noqotay dadka kombaniga haga qof waxaa la waayey gabadhaas la jaanqaado dadkii oo dhan way ka howlbadnaatay
waxa la yiri bismillaah mashiinkan aanan daalaynin cunto ma cunayso jiif iyo joog ma taqaano orodkaasi ku jirtaa waa la wada yaabay CEO-geena wuxuu helay exactly qofkii la wadi lahaa kombanigan because asagaa saasaha asagaa lala yaabanaa qofkaana wax cunaynin gabar oo yacni haweeney ah laakiin exactly asaga ah uu hadhowta xafiiska imaatay waa waxay dadkii oo dhan ay hadhowti ka tageen xafiiskii way la qabsan waayeen 10 markay samaysay hal xabay sameeyeen soo qofka muxuu dareemayaa inuu shaqadii u qalmin soo ayadaa la wareegta shaqadii oo dhan waa waxay hadda u tahay senior vice presidentigeena awalka hore markuu soo galayso kombaniga dhowr qof oo ah SVB haysteen SVB assistant SVB hebelow positionkay keligeed maanta hayso 5 qof ay ku joogeen keligeed aa isku biyo shubatay markaasna waxay 20 daba jir gabar yar ahayd ayada la wareegta hooshii oo dhan CEO-geenu wuxuu ku leeyahay waagaas senior-ga soo galeysay dadka oo ah expertiga dadka MLM-ka ku takhasusay oo wax badan ku jireen maxay dheer ma taqaanaa ramiin waa dadaalosa waa ku jeednaa laakiin kombanigaaga wax badan ma sii joogi doono aad iyo aad u nasiib badan tahay hadduu gaaro 3 sano ama 5 sano because inuu ognahay kombaniyaasha badankood 5 sano ka badan ma gaaraan 3 ilaa 5 sano ku siinay dhaheen saynu ognahayna maanta muxuu marayaa 16 sano waxaasna wax kale ma uhu ku leeyahay waa in allaale intii sacrifice blood tears and sweat uu galiyo CEO-geena diigiisii dhacaankiisii waqtigiisii juhdigiisii lacagtiisii fikirkiisii maalkiisii wax kasta uu geliyey buu maanta heerkan kusoo gaaray kombanigan adiga marka maxaa lagaaga baahan yahay you have to be tough regardless of what anyone says even your loved ones inaad tahay qof aad adag wixii doono hadahaan haddii xataa dadkaasi yihiin dadka aad dadka ugu jeceshahay just do it asbuuca horena way ku hadalnay ee kelmaddaas just do it inteena taqaana Nike Michael Jordan oo basketballka kubadda kolayga aad ugu fiicnaa kabaha uu kombanigu waxay siin jiray Nike la dhaho maxaa hal hees u ah just do it samee un hadday marka aysan ka go'neen inuu waxaan sameeyo hadduu kala jecel yahay hebel iyo heblaayo waxa ay dhahaan hadduu kala jecel yahay maalintii roob da'o iyo maalintii qorax joogta iyo maalintii baraf da'o heerka ma soo gaari lahaa kombaniga no adiga marka xaggee joogtaa jiljilaac intee joogtaa ha jiljilaac heer laguma gaaro wa inaa adkaysi leedahay ama ha noqoto ganacsigan ama noloshaada kale ha noqoto qofba qof intuu ka adkaysi badan yahay adduunku wuu ka miro dhaliyaa intaas unbaa la isku dhaafay ma aha qof inuu kaa karti badan yahay kaa caqli badan yahay kaa quruxsan yahay kaa hebelow waa ad adeeg ha in ad adeegaas lagula dhaafin okay waxyaabaha dadka wuxuu ku leeyahay ka hor istaaga adeegaas waxaa ka mid ah fear waxa waaye baqdintaasna wax kale ma aha waxa waaye false expectation appear real wax faals ah oo marka horeba khayaali ah oo lagaaga dhigaayo inay tahay run baqdinta waa saas ma ogtahay weligaa ma aragto qof wax ka baqaayo ku sameey dhahay oo dadka waxay sheegayeen oo yacni balaayada laga dhigaayo maba ahba waxa ugu soo dhow goojadeena ugu soo dhow ma arkina oo dadka markaa ku dhahno oo waa yaro qaraar juusi u baahanta markaa siina dhaha oo no ma aha qaraar
مكو دعدا ويقو دعدا أنا قلت أو ساس أم حما وحا مركا مركي اللي يابق سيو ما أحكال ما أها ووحا وح وين إهين أو وح وين لغا قد لغاين تاسنو حو كليه هاي هاو جحن جحن بغدين كستوك وجرتو وح كستوك وجرو أتكاسي ذي دي اللي إمو أوكي waxa jirtu yir ayaan dhaweeyd ee dhalinyaradii aan la dhigan jiray high school iskoolka sare ee ardaydii aan la dhigan jiray waxay sameeyeen reunion reunion waxa waaye dadka markay isku imaadaan dhowr sano kadib la is wareysanayo hebel iyo heblaayo xagee wax ku marayaan hebel iyo heblaayo xagee wax ku marayaan markii la tagay marka uu qof kasta ka hadlaayo waxyaabuhu u marayaan right dad waxa jiru ku leeyahay ama aanan imaanin kulankaas ama intay imaadeen wax badan la wadaagin waay waxay ka baqayaan dadkaas waxa ay dhahaan ama dadkaas fikirkooda aniga waa tagu yiri anigoo faraxsan u sheegay waxaanan galay intaas ma sameeyay intaas u tiimkayga la egyahay waa kaasa hebelo dad waxa arkay tartiib uga hadlaayo ama dad dhahay ma imaan karnaba because waxay ka baqayaan dadkii waxa ay dhahaan so taasna again maxay ku soo biyo shumanaysaa inaad ku qanacsanaatid waxa aad sameynaysid hebel iyo heblaayada aad kala jecleen aad adeeg lagaaga baahan yahay barnaamijka intaas ku soo gabagaboobay yes intaas ku soo gabagaboobay 24 asagoo noo bilaabay baa haddana uu joojiyay because waqti muusan haynin so labaatan saddex point aan marayna sagaal asbuucaan ah iyo 15 asbuuci hore so videogi ma aqaan wax dhacay wuu soo galayaa insha allah waa daawanaysaan kii hore marka labadooda isla daawada haddaan nood badan qaadan fadlan marka daawanaysaan qaata waxani waa wax ku oolna waxa ku jeclaa trainingkan ma aha ganacsiga kaliya waa noloshaadoo dhan in allaale inta point ka soo hadalnay noloshaadoo dhan ay waxay u yihiin hormuud Okay, Masha Allah. All right, so in this episode of the Bainina, inshallah, part 3. Part 3 with the Sosa, Asbu'a Sosa, inshallah, Bin Lahi Kareem.